soo dhawaada asxaabey, waxaan maanta idiin sharixi doonaa filim saynis khiyaali ah laguna magacaabay Spectral. Waxa uu filimkeenani ku bilaabmayaa dagaalka mustaqbalka ee ka dhacaya Maraykanka iyo Raashiya. Filimkeenuna waxa uu ku saabsan yahay magaalo uu dagaalku u beddelay burbur, taas oo dadka laga soo daadguraynayo. Hase ahaatee, mid ka mid ah safaradaasi daadguraynta ayaa waxaa ciidamada Maraykanka soo weeraray cadow aan la arkayn, sidoo kalena aan la garanayn jihada ay ka imanayaan. Xawaaraha uu ku soconayaana aanu caqligaba gelayn, kaas oo dadka jirkiisa ka dhex baxaya xubnaha gudaha ku jirana u beddelaya baraf, aakhirkana qof uu ku soo gabagaboobmaayo dhimasho. Kani waa Mark, waa cilmi baare sare oo ka socday Hay'adda Difaaca Qaranka, kaas oo ikhtiraacay hubab fara badan oo dagaal, kuwaas oo casri ah oo ay ku jiraan koofiyadaha ay adeegsadaan askartu iyo qalab kale oo gaashaaman. Waxaa looga yeeray saldhigga militariga, waxaana soo dhaweynaya jeneraalka oo tusaya muuqaaladii ay duubeen kamaradihii askartu. Waxa uu doonayaa inuu xal u helo waxa ku dhacaya askartan, isaga oo jeneraalka ka dalbaday inuu raaco guutadan howlgalaysa. Jeneraalkuna waa uu ka aqbalay. Si taalamida, waxaynu baranaynaa Madison oo u shaqeysa CIA-da. Waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan si ay u ogaadaan waxa ku dhacay ciidamadan. Dhanka bulshadu waxay aaminsan yihiin inay tahay ruuxaantii ku waxyeellowday dagaalka, kuwaasi oo doonaya inay aargoostaan. Mark waxa uu malaynayay inay arrintani tahay khuraafaad oo keliya, halkay Madison u malaynaysay in ay tani tahay nooc ka mid ah dharka tiknoolajiyada dadka qariya, kuwaas oo ay adeegsanayaan ciidamada Raashiyaanku. Si kastaba ha ahaatee, maakuma uusan raacsanayn aragtidan, maxaa yeelay ma jirto caddaymo muujinaya inay jiraan arrinkani. Sidaa daraaddeed, maak waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo kaamarad horumarsan, taas oo xajmigeeda awgeed la saaray gawaadhida gaashaaman. Markii hore askartu kuma aysan faraxsanayn dhaqdhaqaaqiisa, laakiin markay ogaadeen in uu Mark yahay injineerka ka dambeeyey qalabkan caanka ah, dhammaantood waa ay beddeleen maskaxdoodii. Kadib, Mark iyo kooxdiisu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq, muhiimadooduna waxay ahayd in ay soo badbaadiyaan askarta ku go'doonsan dhisme ku dhacay gacmaha walxahan aan la arkayn. Markii ay soo gaadheen ciidamadu, gawaadhida ayaay si degdeg ah uga soo degeen. Waxaa la rumaysan yahay inay ciidamo gurmad u baahani ay ku xaniban yihiin dabaqa afraad. Waxay bilaabeen inay si taxaddar leh u baadhaan dabaq kasta. Xagga ay Mark iyo Madison ahaayeen kuwa ku jira baabuurta, waxayna la socdeen kamaradaha ku xidhan koofiyadda ciidanka. Ciidanku waxay heleen saxan musqul qubays oo uu ku dhuumanayo askari dhaawacahi. Askarigu waxa uu sheegay in dhammaan saaxiibadii ay dhinteen, meydadkooduna ay yaallaan dabaqa sare. Waxa uuna u sheegay inuu dhex maray wax busta barafoobay u eeg. Markii ay howlwadeennadu tageen dabaqa sare, waxay arkeen meydad daasan sidii la filayay, balse ma jirto wax calaamad ah oo rasaas ah. Xubnaha gudaha jirkooduna waa qaar barafoobay, laakiin waxay kamaradda askarigu qabanayaan shay humaagaya oo dhaqdhaqaaqaya, waana ay rasaasaynayaan. Rasaastuna waa ay iska dhaafaysaa sidii meel bannaan. Waxa uu Mark ogaanayaa inaanu ahayn askari isqarinaya sidii moodaysay Madison, waxaana si cad u soo muuqanaya humaag qof isaga oo askari dhex maraaya, sidaana wuu ku dhimanaya askarigi. Si dhaqso leh ayaa uu saddex askari oo kale ku dilayaa, Markna waxa uu soo jeedinayaa inay isla markiiba meesha ka soo baxaan, ilaa rasaastuna ma dili karayso balaayadani. Qaar ka mid ah askartii ayaa ka soo degtay markiiba iyagoo adeegsanaya xarko, Markna baabuurka ayaa uu isna ka soo baxay. Kamaradana waxa uu ku qabtay daaqadda ay askartu ka soo baxayeen. Waxa uu si fiican u arkayaa humaag qof shabaha oo ifaya, waxa uuna ciidamada u ugaarsanayaa mid mid. Hogaamiyaha ciidanka ayaa gantaal ku ridaya, laakiin gantaalku ma dilin humaaga. Humaaguna waxa uu soo kacayaa dhankaasi hogaamiyaha oo isla markiiba qoorta ka siibayo. Si taalamida, askarta ka soo baxday dhismaha ayaa ululeynaya
si askartii ka badbaada ayaa si degdeg leh u kortay gaadhiga. Nasiib darrase, gaadhigu waxa uu dulmaray miinooyin la rakibay, waana ay rogmadeen labadii baabuurba qaraxa awgeed, waxaana khasab ku noqotay kooxda inay cagaha wax ka dayaan. Ilaa nafi urad ayaa ay ku go'aamintay, waxaanay gabaad ka dhigteen warshad cidla ah. Madison ayaa ay madaxa jugi ka soo gaadhay intii uu qaraxu dhacayay, waana ay naxsan tahay. Hadda waxa ay xaqiiqsadeen in waxaan soo weerarayaa aanu bani aadam ahayn, sababta oo ah muuqaalku waxa uu dhex mari karaa gidaarka si taalamida, laguma dili karo rasaastana. Kamaradooyinkii askarta badankooda waxyeelle ayaa soo gaadhay. Mark waxa uu shiday kamaradihii horumarsanayd. Waxa aanu ogaanaynaa in humaagyadu ay ku wareegayaan bannaanka warshadda, sidii in ay wax ka hor istaagsan yihiin in ay gudaha soo galaan oo kale. Waxaana ku xaniban xayndaab bir ah oo lagu soo wareejiyey agagaarka warshadda. Waxaanay xaqiiqsadeen in ay dad kale ku sugan yihiin gudaha warshadda, waana cidda birtan ku wareejisay. Waxay kooxdii bilaabeen in ay baadhbaadhaan warshadda ilaa ay markii dambe heleen albaab xidhan. Si lama filaan ah ayaa uu qof xabad ugu furay gudaha. Markii ay jabiyeen, waxa ay ugu tageen gabadh yar iyo walaalkeed, iyada oo gabadhu u sheegtay in uu aabaheed yahay qofka ku xidhay birtan, si ay u ilaaliyaan inta aanu dilin ka hor humaagu isaga oo birta ku daadinaya meesha. Waxay u sheegtay inantii yareed in uu aabaheed u sheegay inay noolayaashani yihiin qaar u dhexeeya nolol iyo geeri. Mark waxa uu jeneraalka ka dalbaday inuu gurmad u sameeyo, waxa uuna u sheegay jeneraalka inuu u soo diri doono helikoptero si ay uga qaadaan goobtan, laakiin waa inay yimaadaan meel u jirta 800 mitir, taas oo aad u adag maxaa yeelay humaagyadu waxa ay wareegayaan meel kasta. Laakiin si kadisa ayaa uma ku helay qurubo fara badan oo bir ah, kuwaasi oo ku hadhay warshadda. Kadibna waxa uu la yimi qorshe ah inay askartu isticmaali karaan qurubadan iyaga oo ka samaysanaya bambooyin bira qarxaya, waxaana uu kamaradii u beddelay toosh lagu arki karaayo noolayaasha. Dhammaan kooxdiina waxay indhahooda ku arki karaan humaaga. Mark waxa uu u sheegay kooxdii inay dhaqaaq isku diyaar gareeyaan si taalamida. Sidoo kale humaaguna waxa uu isku soo urursaday dhismaha hortiisa, isagoo oo doonaya inuu xayndaabkan ka gudbo uu soo gula gudaha warshadda. Dhanka kale, Mark iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay ka baxaan albaab dambe. Askartuna waxay bambooyinkii birta saydhinayay ku garaaceen humaagyada. Inkastoo aan muuqaalkan la diri karin, si weyn ayaa ay u dhibaataynaysaa birtu. In muddo ah markii ay kooxdu socotay, waxay soo gaadheen goobtii helikoptarta lagu ballamiyey iyada oo aan weli iman. Tooshkiina waa uu ka xumaaday, noolayaashiina waxa ay ka soo weerareen jiha kasta. Markii ay muddo cabsi ku noolaayeen, ayaa waxay maqleen cod. Codkaasi waxa uu noqon doonaa gurmadkii loo soo diray, waana taangi uu ku xidhan yahay toosh weyni. Markii tooshka lagu qabtay dhismaha, noolayaal badan ayaa ka muuqda dhismaha, iyadoo ay taangiyadu toogasho ku bilaabeen, burburiyeenna dhismayaashii. Laakiin humaagu waxba may soo gaadhin ee waxa uu burburiyey taangigii iyo weliba tooshkii ku xidhnaa, waxaanay noqdeen mid aan la arkayn humaaga. Sidaa daraaddeed, waxa ay dilayaan askarta iyagoo aan wax iska caabin ah samaynin. Wiilkii yara ayaa u ordaya meel bannaan ah si uu soo qaato silsilad aabihiisii oo ka dhacday. Dhammaan kooxduna waa ay ka soo daba yaaceen. Nasiib darrase, waxaa dilaya humaaga, kooxduna waxa u kala qaybsamaysaa laba qaybood. Ugu dambayntii waxaa goobta tami helikopter, taas oo uu ku xidhan yahay toosh weyni. Waxaa la arkayaa humaagyadii, kooxduna waxa ay fuulaysaa diyaaradda. Maakna waxa uu dhulka ku jajabinayaa qurubada birta, kuwaasi oo kala firdhaya laydhka marawaxadda diyaaradda awgeed. Humaaguna waxa uu ku xayirmayaa birta, iyaguna si nabad leh ayaa ay hawada u gelayaan. Waxaa loo soo sheegayaa in ay saldhiggii la wareegeen noolayaashan humaaga ahi, iyada oo lagu ragayo gabaad rayid ah. Maak waxa uu aaminsanaa in inantan yar aabaheed uu wax ka ogaa noolayaashan. Jeneraalka iyo kooxdiisuna waxay sitaan waxoogaa hub ah, waxayna ku imaanayaan 5 helikopter.
maxaa yeelay wax lala wareegaysan ligoodii, waxaanay ka fikirayaan siday uga adkaan lahaayeen noolayaashan. Dhammaantoodna waxa ay ka rajo dhigeen sidii ay uga adkaan lahaayeen, maxaa yeelay hubkan caadiga ah wax saameyn ah kuma yeelanayo. Samak waxa uu ka fikirayaa maaha noolayaashan qaar adkaa dareere ama gaas ah, dhab ahaantii waxa sameeyey aadamaha iyaga u adeegsanaya, iyagoo ka faa'iideysanaya aragtidii anishtiyay, waxaana qasab ah in lagu sameeyey xarun koronto, maxaa yeelay waa meesha keliya ee siin karta tamarta saxda ah Megan. Max waxa uu aaminsan yahay hubka dili karaa inuu yahay hubka balaasmada ah, iyagoo bilaabay inay sameeyaan hubkan. Qorshahooduna waxa uu ahaa inay aadaan xarunta korontada inta aanay arrintu gacanta ka bixin, si ay u burburiyaan warshadda korontada oo ay u joojiyaan Homeagan. Maalintii xigtay askartu waxay aadeen xarunta korontada, diyaaradda helikoptertu waxay ku dul dejiyeen xarunta iyagoo ku rakibay tooshka ay robot ah. Laba askari ayaa rasaas ku riday Homeaga, hubkii la tajiyabay ayaa hal mar lagu dhuftay, Homeagiina isla markiiba waa uu baaba'ay iyada oo la arkay guusha hubka. Si xamaasad leh ayaa ay askartii u qaadeen weerar hal saf ah oo ballaaran. Mark iyo Madisonna waxa ay u soo gudbeen warshadda korontada, qorshahooduna waa inay gaadhaan shaybaarka, laakiin wax yar kadib waxa ay aadeen dhankaasi shaybaarka. Mark waxa uu ka naxay marka uu arkay in tijaabada lagu sameeyey dad nool iyada oo jirkooda la masaxayo, kadibna iyaga dib haddana loo daabacayo gudaha qolka kaydka oo lagu ilaalinayo dhammaantood Homeaga. Dhanka kale, askartu waxay ahaayeen qaar dhammeeyey noolayaashii gabi ahaantoodba, laakiin waxay ogaanayaan in qaar ka mid ah noolayaashani ay dib u soo noqonayaan. Aynu ku soo noqonno Mark iyo Madison, waxay ogaadeen habka xiritaanka degdega ah, waxayna doonayaan in la gooyo tamarta. Dagaalka ba'an ee ka socda saqafka sare ayaa waxa uu dhibaato soo gaarsiinaya muraayadihii ay ku xidhnaayeen noolayaasha Homeaga ah, iyada oo dhammaan Homeaga uu u soo baxayay dabada. Isla waqtigaas, Mark waxa uu furayaa dhammaan xidhiidhka tamarta, arrinkaasi oo keenay inay noolayaashu barafoobaan. Dhowr ilbiriqsi kadibna waxay ku baaba'ayaan hawada, si lama filaan ah ayaa ay ugu arkayaan shaybaarka bani aadam u dhexeeya nolol iyo geeri. Jirkooduna wuu dhintay, haddana weli ruuxdoodu ay nooshahay oo nolosha ku dareemaya xanuun daran. Mark waxa uu ka furay qalabkii ku xidhnaa isagoo ka kala yeereeyay dhibaatadii. Madison waxay doonaysaa dib loo soo celiyo qaar ka mid ah cilmi baadhista. Ugu dambeyntii, waxaynu arkaynaa ciidamadii oo dib u dhis ka wada magaalada, iyo Mark iyo Madison oo jarnaalka macasalaamaynaya, kuwaasi oo kalaaya helikoptarta. Filimkuna waxa uu ku soo gabagabaysmayaa halkaas.